بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله قيمها بدن كسر دواد أرداجين هديو تشرو قف كاهلي isla markaana wali ku jira noloshaada waxa inta ugu badan oo sabab ah shakhsiyadaada iyo fikirkaaga kuwaas oo laga dhex arki karo ficiladaada iyo dhaqamadaada ka soo fulaya taas cagsigeeda hadii ay dhacdo inuu qof ka baxo noloshaada isla markaana jira xiriirkaaga gabi ahaanba iyana waxa uu sabab ah shakhsiyadaada oo qancin weyday ama aan ahayn mid leh tayooyinkii uu ka rabay qofka uu nolosha la wadaagi lahaa inta badan ay qof jeclaysto shay ama qof noloshiisa ka baxay inuu soo cishto waxa uu sabab ah inuu ku arkay qiimo weyn oo aanu muuqan markii uu haystay haddaba si qofka tagay uu uga qoomameeyo lumitaanka uu ku lumiyay waa inaad samaysaa talaabooyinkan fudud kuwaas oo qofkaas tusaya qiimahaaga iyo inuu ka murugoodo inuu ku dayacay talaabada koowaad jooji gabi ahaanba inaad xidhiidhiso ha wicin teleefankiisa fariinha uga dirin WhatsApp-kiisa ha ka falcelin sawiradiisa Facebook hana kula kulmin nolosha caadiga ah markaad intaas samayso waxa dhacaysa qofku inuu dareemo inuu si dhab ku waayay kadibna uu isweydiiyo waxaad qabanayso inaad ilowday inaad qof kale heshay iyo inaad ka fakarayso faa'iidada labaad ee talaabadani waxa weeye inuu qofku helayo masaafo uu ku ilaawo waxyaabihii xumaa ee idin dhexmaray isla markaana uu ogaado kaalinta aad kaga jirtay noloshiisa talaabada labaad wax ka bedel naftaada isku day inaad bedesho muuqaalkaaga ama qaab labiskaaga sidoo kale bedel waxyaabihii aan qofkaasi kugu jeclayn ee keentay inuu ka fogaado tusaale ahaan hadii aad tahay qof cadho badan isku day inaad xakamayso xanaaqaaga hadii aad tahay qof aan ilaalin caafimaadkiisa iyo jidhkiisa tag goob jimicsi cuntadaada iyo jadwalkaaga maalinlaha ahna wax ka bedel muhiimadu waxa weeye inuu isbedel dhanka wanaagsan ahi ka muuqdo isla marka uu kula kulmo qofkaasina uu dareemo inaanad ahayn sidaadii hore haddaba waa maxay faa'iidada talaabadani faa'iidada qodobkani waxay noqonaysaa maadaama qofkaas aad hore u joojisay ka warhayntiisa maadaama aanu muddo ku arkin marka uu ku arko ama uu arko sawir aad soo dhigtay baraha bulshada waxa uu ogaanayaa isbedelka ka muuqda iyo qiimaha qofka uu lumiyay adiguna waa inaad ku dadaashaa in qofkaasi arko markasta waxyaabaha aad soo dhigto hadii aad bloogtay isla imika ka qaad bloogta soo dhig sawirro muujinaya isbedelkaaga ama soo dhig sawirro ama muuqaal adigoo dalxiis ku jira ama booqday goob caan ah talaabada saddexaad dareensii inaanu si toos ah uga bixin noloshaada marka aad samayso talaabooyinkaas aynu hore u soo sheegnay wuxuu isku dayayaa inuu kula soo xidhiidho ha ula hadlin si rasmi ah ama sidii laba qof oo isku cusub kana digtoonow inaad canaanato ha weydiin meesha uu ku maqnaa sidoo kale ha weydiinin sababta uu xidhiidhka u jaray ka fogow dhammaan su'aalahaas lana kaftan marmarka qaar adigoo kula kaftamaya arrimo ku saabsan guur iyo jacayl si aanu kuu dhigin booska saaxiibtinimada haddaba maxaa xiga marka aad ka soo gudubtay dhammaan marxaladahaas waxa xigta inaad ka digtoonaato inuu ku dareensiiyo hinaase waxa dhacaysa mararka qaar inuu kaala tashado qof uu rabo inuu xidhiidh la sameeyo sababtuna waa inaad ka masayrto isla markaana uu ogaado inaad weli jeceshahay iska ilaali dabinkaas markastana ku dadaal inuu ku wareero qofkaasi inaad weli jeceshahay iyo inaad ilowday markasta inay taasi maskaxdiisa ku soo noqnoqotana waxay keenaysaa inuu si saa'idah kaaga fakaro waqti kasta isla markaana aad qabsato maskaxdiisa kuna kalifto inuu tallaabo hore u soo qaado kaana dalbado inaad xidhiidhka dib u soo celiso qaladka ay galaan dadka badankoodu waxa weeye isla marka uu noloshooda dib ugu soo noqdo qofkii uu xidhiidhku kala dhaxeeyay waxay bilaabaan inay canaantaan maxaad noloshayda ugu soo noqotay markii horeba waad iga tagtay anigoo kuu baahan iyo hadallo kale oo la mid ah ha samaynin dhaqankaas wax kastana waqtigiisa u daa marka hore jooji dabagalka aad ku hayso qofkaas marka xigta isbedel ku samee shakhsiyadaada kadibna ha arko isbedelka ka muuqda ugu dambeynna ha bilaabmo wada hadalku iyo inaad maalin kasta fariimo isku dirtaan ilaa ugu dambeyn uu gaadho heer uu isagu si cadaana kuu weydiiyo inaad ku soo noqotid noloshiisa laakiin markasta niyadda ku hay laga yaabaa
qofkaas noloshaada ka baxay inuu khayr kuugu jiray ee muhiim ma aha markasta inaad daba cararto qof go'aansaday inuu kaa fogaado haddaba ma jiraa qodob aad si gaar ah uga heshay fadlan nagula wadaag qaybta commentiska dhammaantiin baad ugu mahadsantiin ku xidhnaanshaha kanaalka iyo barnaamijyada ama muuqaalada aan soo gelino inta ka horeysa barnaamijka kan xiga waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh